markaas Rashford oo ku soo biiray doodii Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi iyo midka uu doortay balse daawada intaanan warbixintan u gudagelin waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like gareyso sidoo kale aadna soo follow gareyso kaba si wanaagsan hadii aad u share gareyso saaxiib adiga oo kala waad ku mahadsantahay la socodkaada weeraryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Marcus Rashford ayaa muddo laga joogo 5 sanadood waxa uu kala doortay laba ciyaartoy sanado badan soo xifaltamay Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo iyadoo waqtigaas uu aanu midkood ka garab ciyaareynin Marcus Rashford ayaa waxa uu xusay xiddiga reer Argentina Lionel Messi oo uu siiyay sifooyin iyo tilmaamo gaar ah laakiin aragtidiisa isma beddelay xataa markii ay Ronaldo ku midoobeen Old Trafford sanad iyo bar iska garab ciyaarayeen ka hor inta aanan xiddiga reer Portugal bishii January u wareegin kooxda Saudiya Al Nassr inkastoo aanan mar dambe la su'aalin fikirkiisa ku aadan labada ciyaartoy haddana Marcus Rashford oo sanadkii 2018 ka hadlay telefishinka CNN oo wareysi siinay ayaa lagu weydiiyay midka wanaagsan Ronaldo iyo Messi waxaana uu ku jawaabay aniga waxa ila wanaagsan Messi waxyaabaha qaarkood sida uu u sameynayo lama rumaysan karaayo aniga waxaan taageero weyn u ahay Cristiano Ronaldo laakiin waxay ila tahay in Messi uu yahay ciyaartoygii ugu wanaagsanaa abid Lionel Messi oo bishii December xulka qaranka Argentina u qaaday koobka adduunka ayaa wax kasta oo suuragal ka ah kubadda cagta ku guuleystay inta uu garoomada ku jiray koobka kaliya oo ka dhinaya uu raadinayay wuxuu ahaa koobka adduunka uu ku soo qaaday qadar isagoo dhaliyay 7 gool iyo 3 kalena caawiyay